waxaan rabaa markaa dadka soomaaliyeed ma qarsoomin dowladda Itoobiya ee deriska aan nahay waxay sheegtay gob ma ahaydiin sovereign ma ahaydiin idinla tashameyn idin warsameyno waxaad samaysateen oo adigu waa dowladdeena adleedihiinna dowlad ma aha dhulkaana nus anaa qaadanayo walaalaanahay derisaanahay nuskan waxoogaa yaa ma aragtay ha shalay deris maanaan noqon weligeenna meeshaanaan kala deganayn haddii maanta dhul laysku sheeganayo annagay tahay inaan ku sheegano Itoobiya annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheeganay ayadoo inaan dhul nagu sheegata ma aha nagumana sheegan karto naguma sheegan karto intaan ka sheegna cadu waa hal waa shabaab maanta waa labo waa awoodnaa shacab iyo ummad jirtaan nahay shabaabkana waa iska celinaynaa duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa intaba waa isaga filannaa ninki qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan leena hurdada waa hurdo haysaa waa isaga filannaa waana isaga filnaanayna marka nimaan muxuu ahaay gobnimadeenni aan aqbalsanayn oo dhulkeenni nusaan qaadanayaa leh shacabkeennina waa kala qaybinayaa nusna waa saasaatii nuska kalena waa saas na kala dhahayo isaga waa cadow iska dhicin iska celinuna mudan yahay waana iska celin jirnay weligeen ka fac waana la yaqaan maantana waa iska celin dadkiiyaan nahay dadkiiyaanna ismaanaan bedelin kuwii shalay ilmahoodiiyaan nahay waa iska celi jirnay waa iska caabi jirnay waana ka guulaysan jirnay waana ka guulaysanaynaa waana iska caabinaynaa dadka soomaaliyeed marka waxaan leeyahay ha ku kadsoomina walaalaan nahay darisaa idinla nahay saanaan nahay wanaaga isuu keen jiro kana isugu keen jiro mugaansannahaan wanaag isuu keen jiraa mugaad xeradeyda soo gasho ood xoolahayga qaar inaad la baxdo aad rabto oo aad dhulkayga qaar inaad goosato aad rabto oo shaatiga inaad iga siibtood waa kaa qaawan xagga taa saaxiib maahin walaalana maahin Itoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay waa weyn yahay waa u fiican yahay waa u barwaaqaysan yahay ha ku ekaato dhulkeeda dhulkeeda ha ku ekaato wixii intaas ka soo haraa macaamil iyo deris wanaag iyo waa saan aan u macaamilay saan uma macaamilayno waa wax adduunyada dhan ay ku dhaqanto waana ku dhaqmaynaa ha ka waantoobaanaan leenahay Itoobiya in ay marna dhulka soo haweysto dadka soomaaliyeedna hadduu yahay shacab iyo hadduu yahay siyaasi iyo hadduu yahay wadaad iyo hadduu yahay ganacsade xoola masaalix iyo faa'iida raadinayo yaan lagu kadsoomin yaan lagu kadsoomin dhulkanaga midnimadeenna gobnimadeenna wax lagu bedelo karaa ma jiraan qof ka daraynayaana saaxiib kulama noqon karo saaxiib kulama aha meelaha iyagoo warwareegaya la ii sheegaya oo meelaha qaarkood dad usoo dirdiray oo xuduuddaa ballaaran aan leenahay meelo ka soo galgalay oo dadka la hadlayo oo kuwa siyaasiyiin iyo saraakiil militari iyo waxaa la sheegayay yaan lagu kadsoomin yaan lagu sirmin u malayn mayn ma jirto ninkaas socdaahi ee kuu imaanaya ahay dhulka naga u socdaa ogow haa shabaab anna yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriray shabaab soomaaliya la diriraysay dadka soomaaliyeeda la diriray dhulka laga baneeyey dadka soomaaliyeeda ka baneeyaa ka xoreeyey shabaabaan kula xoreynayaan lagu dhihin cadow aan kaa celinayaan lagu dhihin soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo lagu yiraa kaasaa cadow kuu ah anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin soomaali soomaali cadow waa ma jiro digniintaas marka dadka soomaaliyeedan u dirayaa dhaqdhaqaaqaas socda ha layska ilaaliyo waada iyo propagandada cadowga uu leeyahay ha layska ilaaliyo duulimaad ma ahayn laakiin in lagu soo duulo ma ogolaanayno ha ku kadsoomina ayaan leeyahay dadka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan baaq u dirayaa guud ahaan shacabka soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan maanta waa maalintii midnimada waa maalintii la midoobayay waa maalintii hal la noqon waa maalintii ra'yiga laga midoobayay xagga ra'yiga dadku walaalaha soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waxa idin kala saarnaado waxa ku sugayo oo biri iyo biri dambe iyo bisha dambe iyo sanadka dambe iyo sanadaha dambe aad xalli karto iyo waxa aan ku sugaynin ha ku kala saarnaadaan doodaha dhexdeenna yaallo sidaana wanaagsan maya sidaana ka wanaagsan
وحان سيدان سكا ونعكسنا ولاصو بياجرتاء ودودها دحدينا يال هرنا ويسؤول جرين هذا ويسؤول دونا وأنا كدودينا اسكو مقونو مينو اسكو ديلي مينو اسكو درداري مين هدي عليه سوماليي دولكا دونا دافر نصر نقماي دولكا دونا دافر نصر نقماي ما أنتو قعنتين كجرا يانونا دافر ورقف كستو صومالي أهو دأ كست أهو مقام كست لهاو ميل كست عالم كي صومالي قديد أغن نولاو وحمانتو سدرينا سفرينا وحيت هاي عرضا دولكا إنان إلاشن وآنن كوكت سومين بين بنتي بغلدو حاربا سيجارة إنان فرطو أغفيقو قربة جوكت صوماليات دادك صوماليات إيه دالك ديبدي سكونول وحان لا ولا ليال قوة دالك قديد سكونول هدي تاي دولدة يعيد مديدة إيو هي أديدة إيه هدي تاي شعبك أو أي أصوب بحين ما كليرا مع وسلي دفاع مجتمع دفاع بلشدة إيه ديقانة اللي يرى أصوب بحين دور كودي ويقاتين وان أتاقيين ساعدة جمعة أه مساجد الحديث عن كهال نوينو ويل سوماليا دا حبت رديو ويل سوماليا دا نفس كجرعو ساس عدو هرتي سجوغ إلى عالينيين ويل سوماليا كسي سعودة ميل عدو جوغي أو محام راشد انت بيو كشبت كسي لغاين وكسي سعودة ولا لا قرباه جوغو حان لها سوماليا مركي قطر قشو وذيكا وهو استاق جرتين وهو استاق جرتين مركا عدو نسوها هو استو وهو استاق جرتين وهو رئيسو كوا مانتن هو سنيو شالي وهو استاقتين وهو ميدو دين وهو تاقني دين مانتن ميشي شالي جوغتا مسؤولية الدلك إذا كسارن واجب كذي يعني إذا حسوسينا وأكتين إن هذا استأجتان أو أضوحة إذا كان مدن تاي أتك سوماليا نقول كذي إذا كان مدنيا دبلات جوكتان دولات جوكتان دبلوماسية حد كليهن رقالات دلك أحد كليهن أباب الكيسة مواقفتين أو أذكر مدرسين إن هذا استأجتين شارعة أيات حق كليهن عاد لا بنانك صباح ملك استو عالم قاعد كجنوشين موجيه دلكين ان او ان انا لقاده كرن هدي اليرا مركي سومالي قطر قشو ولا ايدين بحث جري قرب جوقته سومالييداي مانتنا وا مالينتيني اي هل ايدين بحثدو ايان لينا ويلك سومالغا اي جيل جرها هدي او قب يو غبنيمو او راديي او ادنتي او تاغان يها ويلك الصوماليات إيه قبل الصوماليات يوروب يا أمريكا يو بريغا أفريقيا يو خليج يا عالم كمال والبكونول أستراليا نيوزيلند عالم كمال والبكونول ويلك الصوماليات جيل جراها مع وسلي ذا كما درين إيه قال يريد كما أقون يريد كما محنكر هذا إيه دل جعلي يريد دولد إيه شعبك إثيوبيا شعبك إثيوبيا نجا وإحنا قد حيا ملاعلا بس شعبنا هاي درسنا هاي ولقينا أهاجرني برينا وأهان دونا قومي ذا إثيوبيا كل الدول أي قاعد نبقى بو نبقى ذا حالستان الله وفضل ذيان لنا دولة إثيوبيا حنو باقية تاريخ ذي اللي حب قلوا السنة سوجرتي سوماليا إثيوبيا قد حيسي عداود أهيد إسدلك أهيد سوء جبه جبه وتكون سجال بقول إيه سجاشن كي مركي دولدي إثيوبيا إيه دنتي دولدي سومالي إيه دنتي سومالي وحي قد غاغذي تاريخ داس إنه ميل دقاتو وناك يدرس وناك إيه محان كورا قلب السمان إيه كولا دقنتو إثيوبيا نسيب دار رومانتا واحد عدي دولد إثيوبيا تاريخ دي بقي تاريخ دي أنا لابني صدن إدور كسنكور إني دي بسو ركتي سو علسي أي أمو جنيس دولد سومالي عداوت مصلحة دان كوضا شقين كرمو يني يدواناق عن وضا قابي كرمو محاي تاهي مركا دولد إثيوبيا أي عالن سيجيت كلا تاغن تايلا داولي بو ماي ماي واكرا مدح بنانتين وبا ما أنت سومالي لانا ومدح بنان تاهي أي كود دو ديان بري يكون دو دو دوران كوكالي ما أنت دب محوه بنادرة مدح بنان أي قرده هايو يا أي إيمان دوران بلا يجي سلق بتي لا هاي
دب لقبت أما سين لقبت ماله سوماليا لكن كيتوبي ما أنت كسو مغلاي وبلايو جيس لقبتين على ذا جيس عنك قبنا دول اللي ما تكون إيهن وما صعنا لما دير سنين لكن كما يلي نو هاو قادين ما دعيسو انت ويل سوماليا ونوليا وصعدو دولك سوماليا ان قيب كم اذا اي بحضاهي ما دعيسو ما دعيسو هل هايس كاهي نوت ان انش هل انش حتى مو اقل يعني نقوض طبا كل جن مالكستو عالم كاروغا نورنا لكن درجة دو دقب لسلسي دي سوما دقب وينو عرصو لسلسي دي هادي دين عالا قد دي ادو مياد هاين كرتا كاليقا ما هاين كرتين مركو حان لانا هاي واساس انتي وانتي ان وناك سنين ورجدة في عن اي وناك اي ديريس وناك اي سبيرتك يعني ان قلبك اس وناك سن ان قبني وحي ان سمين اي نيو دان انان انتان كقورنا عكسي جيدا ان سمينو عدينا لغو اركو سوماليدنا اوغادا عالم كنا اوغادو ايغا نغو كلفي مانان دوران انا اداودو ايغا كتمدي دولمات كايغو كيمدي dulka la qaadanaya ayuu ka yimid ma dhicin waa tan hadda sheegay 600 sano ay dhici weeyday Itoobiya inay dhul Soomaaliyeed qaadato 600 gumeysiga ayaa noo lugu qabtay dhulkeena qaarsii laakin Soomaaliyo dowlad ah ma dhicin 63 sano la soo dhaafay inay hal mitro Soomaali kamid xoog ku qaadato Itoobiya iyo xeerad ku qaadato intaba ma dhicin qarniga 20 hadda ma dhacayso بس ايغو waxaan u baaqaynaa dib u fiirsada gadaal u fariista taariikhda dib u noqdo akhriya wax aan kala nahay ogaada markaas ki diban aad muxuu miir ku idin soo noqonaya dulal la qaadanay ma goy timaado Itoobiya waa ku siran tahay aan leh waa ku siran tahay doodaha dhaxdeena ka socda iyo waxa media aan ka sheegnay iyo qaylada aan meelaha isku qaylinayna iyo waxa hadii ay u aragtay inaan qaybsan noon kala tagino dhulka qaarkiis aan dhiibi karno waa ku sirantihiin dad dimuqraadiya oo dabiiciyan nolol hab nololeedkooda dimuqraadiyad yahaynahay waa is eedeyn karnaa waa isku farafiiqi karnaa laakiin xuduudaan leena aanan ka gudbin dowladnimada gobnimada waan wiilal Soomaaliyeed maalin kasta dhiiggooda u baxaya inaan dowlad noqono ka dhiggooda dowladooda u baxayay iyo kii hawsha waa laga hayaa lahay meel fadhiiba maanta dhulka la qaadanaya hadii la yiri dhiggooda banaanka wada taagan yahay dowladda Itoobiya intaas ugu baaqayna shacabka Itoobiya anaga dood ay dacwo uma qabna dowladda Itoobiya ugu baaqayna shacabka Itoobiya ayaga dowladda Itoobiya ku dhex dhiban laakiin de ayaga dalkooda iyo danahooda ayaga yaqaano sida ay u xalisanayaan anaga keenaan naqaana Itoobiya dhulka anaga ha ka leexato caalamku ogow عالم كان واو باقينا إتوبيا دول كنا كلا حتو ولي إن يكوان تودان قبنا وري جوكتا فعل يعني كدرين ما أنت واصل ورمينا أنا يجون ورمينا أننا وعلنا يجون علنا أننا وعلنا هذا لي جوكتا ور أي جوكتا ما أنت فعل هل تلابو أو فعل أي ركن أسوقان لبا يسدح أفران قادنا ayaguna yeeni ku kadsoomin nama eedi karaan biri caalamkuna nama eedi karaan biri dowlad Soomaali maxay go'aanka noocaas u qaadatay caalamkuna nama dhigi karo ayagana nama dhigi karaan waxaan kale halkaan uga mahadcelinayaa dhammaan dowladaha caalamka ka tirsan iyo ururada caalamiga ah ee dhowray mabaadidooda aasaasiga ah ee Soomaali ku garab istaagay maxuu ahaa qadiyadan dulmiga ah ee lagu hayo aadan ugu mahadcelinayna dowladaha saaxiibadaan u mahadcelinayna ururada Soomaali ee ka tirsan tahay u mahadcelinayna kuwa wali aamusanna waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana mowqifkooda cadeyn doonaan Soomaaliya maanta waxay taagan tahay mabda'a caalamiga ah ee maxaan ku raaday ururada ugu hoose igadka bilaaw African Union ku geey jamciyad qurumaha ka dhaxaysa geey maxaan ku raaday jaamacadda carabta geey ururka islaamka geey ee maxuu ahaa East Africa Community geey dhammaan waxay ka mid yihiin dalalka in la ilaaliyo sovereignty-ga territorial integrity-ga iyo maxaan ku raaday unity of the people in la ilaaliyo waa laga mideysanyahay midnimada dadka midnimada dalka iyo deegaanka iyo dowladda in la ilaaliyo oo dalna dalka kale saddexdaas aanu ugu xad gudbin dal kale waa la isku wada raacsan yahay waa mabda' caam ah oo dunidu dhaxayso kuwa la gagabadayo wali sheegila waa rajaynaynaa inay sheegaan
كوي شاغانا ادي ادي اومات سيين و اومات الينينا دكتور صوماليا نحلاه تولد جيرو هود عمبات توغاشا اوبرير تاني مدول كورد موتيبا ننالا حتورين ما انت ماشي تاغتا ادي ادي اومات سنتين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.